dadka wax isku dirahayna waa dad mas'uuliyiin ah nin siyaasi oo dantiisa mooyaan dan oo dadka umada fiirsanaynin ayaa dadka isku dhameynahay nin masaakiin oo maanta biyo cabu haysanin cunto cunu u haysanin ayaa maanta meesha ku dhimanahay maamo waayeel ah oo maanta 80 sano 70 sano jirta ayaa ku dhimanahays asaga iyo ilmihiisana waxay joogan Nairobi ayay meel qabow biyo qabow bay haystaan waxay cabaan ay haystaan ummadana waxay ku baabaysaa dad masaakiimo oo biyo haysan oo baad haysan waxba haysan waxay cunaan ay haysan maalajuungooda haysan ayaa isku baabiinay nin siyaasi oo dantiisa mooyaan dan kala danti muslimiinta kala fiirineen ayaa isku baabiinahay labad dhinacba waxaan dhahaynaa dadkan siyaasiyinta ah ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa oo dadka muslimiinta ee qorta isku gelinna dadka isku dhameynin dadku waa walaal ehel iyo qaraabo way wala wada dhashay ehel iyo qaraabo li yahay ilmaal isku dhalay laba dhinacba wala isguursaday nimiyo hoow adan mas'uul tahay oo siyaasi ah tahay dantaadi oo bowdharin ayaa fiirineysa bowdharin kana waxa way wixii hadda dawladda ay soo wada oo IBC ay soo wada darteed ayaad u suubinaysan aad isku dagaalaysan wixii dagaalka wadana waa nin siyaasi oo fiirinahay in bowdhariga asaga inuu bowdhargiisa u weynaado oo na laga goynin constituency-kiisi iyo ward level-kiisi in laga goynin uu rabo ayuu san noqonayaa oo dibkan uu dadka u geysanayo ummad waxaan dhahaynaa ilaahay ka baq